deeqay soo direen ururka samafalka Somalia Youth Association Denmark ayaa waxa la gaarsiiyay dadka deegaanada Afshalay waqooyiga magaalada Ceergaabo oo ay saameen ballaaran ku yeelatay abaarta dalka ka taagan waxaana deeqdo bixinteeda loo soo wakiishay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsa oo ka koobnayd konto qoys kuwaas oo qoyskiiba lahaa raashin isugu jira bariis daqiiq saliid timir iyo sharaab laga qaybiyay deegaankaasi ugu horeena waxa deeqdaasi faafayn ka bixiyay saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsa oo deeqdaasi loo soo wakiishay goobtan wax la yaada Afshan loo waxay magaalada Ceergaabo kaga beegan tahay dhanka Waqooyi sababta aanu ku dooranay waxa weeye markii aanu xog wareysanay dadka deegaanka markii aanu aragnay baahida khaaska ah ee ka jirta halka ayaanu go'aansanay inaanu gaarsiino ka qaybino deeq raashin ah oo dhan 100 qoys oo ka kooban bariis daqiiq saliid timir deeqdaasi waxa soo diray urur dhalinyaro ah oo la yiraahdo Somaliland Youth Association oo ka soo diray magaalada Odanis ee waddanka Denmark markii ay arkeen baahida jirta iyo abaaraha dhacaya waxa ay go'aansadeen inay wixii itaalkooda ku caawiyaan dadkooda baahan waana tamaanta aynu halkan u joogno ee aynu deeqdan u qaybinayno ee ay nimanka dhalinyarada ahi waxay soo direen deeq $1,000 ah oo markii aanu u bedelnay raashin iyo timir sharaab iyo saliid waxay ka noqotay 100 qoys dhamaantood waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro meeshii aad ka soo saarteenna wax khayr leh idinku bedelo dadkii ka horeeyay iyana deeqahaas oo kale soo diray iyana sidaasi leeg baan ugu mahadcelinayaa kuwa soo wada iyo kuwa jecel inay ka qayb qaataan intaba waxaan ugu baaqaynaa in dadkoodu u baahan yihiin oo ay ka qayb qaataan xildhibaan maxamed warsame xirsi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaab ayaa ururka deeqdaasi soo bixiyay ku amaanay gurmadka dadka abaaruhu halakeeyeen ay u sameeyeen goobtan aan taaganahay waa Afshalo deeqdan ay soo direen dhalinyaradan Somaliland Youth Association aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxaana leenahay ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaray waxaana ka u sheegaya waxa idinku dhacday goobihii ay ugu wanaagsanayd waxaa laga yaabaa inta aanu annagu usoo qoondaynay qolada saxaafadda ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saar ay usoo qoond inay iyagu ugu talagaleen 100 qoys laakiin ay isku filaysiinayaan dhowr boqol iyo dheeraad qoys ee meesha dega sadaqada haydaynina waxa yara way biirayaan wey ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro goobtani waxay kale oo goobaha kale kaga duwan tahay mucaawinaadkii ay magaranaysay abaaraha loogu talagalay wax ashkhaas gaari iyo dhalin ururo yaro gaari ay usoo dirsadeen mooyaane hore waxba ugamay soo gaadhin marka taana waxaan leenahay guddiga abaaruhu dee meelo badan ha eegaano si ballaaran dadka hawo magaranaysay hawo wada wareystaan gabagabadiina waxa halkaas iyagu dhankooda ka mahadceliyay deeqdan la soo gaarsiiyay qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdaasi dhalinyaradaasoo koobta raashinka alaabtaas soo dirtayna aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa ilaahay halkay ka soo saareen risq ka ballaaran intan ilaahay ha u geli waanana soo gaadhnay waana ugu baahnayn waana ugu mahadnaqaynaa waxaan u mahadcelinaynaa dadka noo keenay deeqda oo nagu hadii alaba kureeyahay xusay baan u mahadcelinay dhalinyarada Denmark ilaahay halka ka soo saareen wax roon ha u geliyo annagana dhacamash filay noo geliyo noo mahadcelinay dhalinyarada aan noo soo dhiibtay waxaa risaaqada ilaahay noogu soo dhiibay noo keenay ee Denmark joogta baan u mahadcelinaynaa mahad ilaah bay iska leh baan annaguna u duceynaynaa ilaahay inuu wax roon siiyo oo noo soo kordhiyaan barkad maxamuud geedi